ururka Hezbollah ayaa gantaal plastiga la sheegayay adeegsadeen si ay u weeraraan gudaha Israel sida laga soo xigtay hadal ka soo baxay raadiyaha ciidanka Israel oo baahiyay telefishinka Al Jazeera walow Israel ay sheegayso in gantaalkaas laga hortagay haddana waxay tilmaamayaan in ay tani muujinayso sar u kaca ku yimid colaadda iyo weerarada Hezbollah ay ku qaadayso gudaha Israel sidoo kale Hezbollah ayaa gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysta waxay ku weerareen diyaarada noocaan duliyaha lahayn gobolkaas ayaana bandow lagu soo rogay sabab la xiriiray in siiriga laga wada yeeriyay oo dhawaaqa ka dhiga gantaalada iyo warrada ee argagaxayn xadinta u leh marka laga shido gudaha Israa'iiliyiinta ayaa laga maqlay gobolkaasi dhameystiran heysada gobolka waqooyi dhulka Israa'iil haysta ayaana sara maraysa sabab la xiriira warrada iyo gantaalada ka imaanaya dhinaca Hezbollah oo si joogto ah ugu dhacaya gudaha dhulka Israa'iil haysta iskormaadiyada iyo dagaalada ay isaga hor imaanayaan ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada ururka Hezbollah gaar ahaan go'teen koobaysan ee Ridwan ayaa ka sii socda xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi dhulka Israa'iil haysta halkaas oo ay maalintiiba ku dhimanayaan ugu yaraan 3 askari iyo isragal iyadoo qiimeynta ay soo bandhigeen warbaahinta Israa'iil la lagu sheegay in qasaraha halkaasii ka dhacay inuu yahay mid aysan horey Israa'iil u arag dhimashada kordheysa ee Israa'iil aysan horey u arkin ayaa sababtay in wasiirka xagjirka ahaa ee maaliyadda Israa'iil Smoot inuu soo istaagay isagoo la kulmay xisbigiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Israa'iil markaasuu ka hor ilmeeyay una sheegay in waxa hadda ay arkayaan inay tahay waxaan horey u soo mareen Yuhuuda wuxuu tilmaamay in dagaalkan ay qasaro weyn kala kulmeen tani waxay timid iyadoo maalin ka horna sidoo kale uu sheegay inay doonayaan inay dagaalka iska soo afjiraan sabab la xiriira qasaaraha sii kordhaya gaar ahaan dagaalka ka soconaya xadka koonfurta Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israa'iil haysto awoodda gantaalada iyo tiknoolajiyada ay haystaan Hezbollah ayaa ka dhigaya in dagaal rasmi ah ay ciidanka Israa'iil ay arkeen taasina waxay dhalisay in dhimasho iyo dhaawac badan ay halkaasii ka soo qaataan iyadoo muqaal internetka lagu baahiyay la arkay ciidamada Israa'iil oo diyaaradahooda qumaatiga uu kaca ku soo daabulaya dhaawacyada iyo dhimashada saasida ayaa hadda noqotay mid gurulbo Israa'iil gaartay tanina waa sababta hadda la arkayo in ay ilmada ka soo daadisay wasiirki xag jirka ahaa ee loo arkay inuu yahay xubno ku qasbayay Netanyahu inuu dagaalka balaariyo gaar ahaan weerarkii lagu qaaday dhinaca Lubnaan ee dhulka ahaa ee koonfurta dalkaasi ka socda taasoo jirta ayaa hadda Israa'iil waxay kala kulmaysa xaalad kale oo aysan hore u arag marinka qasa halkaas oo meesha muddada sanad ay dagaalka ka wado balse natiijo guul ah iyo sawir guulaba ay ka laadahay sabab la xiriira iska caabinta ay kala kulmayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Mareykanka qasa hadda warbixin hordhac oo ka soo baxday ciidanka Israa'iil oo baahay telefishinka Israa'iil ee channel 14 ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay soo wajahday xaalad aysan horey u arag sabab la xiriira in Hamas ay kordhisay adeegsiga bombooyinka xajmigoodu culus yahay ee diyaaradaha Israa'iil ay ku rideen Mareykanka qasa ee aan qarxin waxa la sheegay hadda in uu muuqato in Hamas ay aruurisay dhammaan bombooyinkii aan qarxin ee ku dhacay Mareykanka qasa waxayna u soo bedeleen walxa qarxa Televishinka ayaa isagoo xiganaya saraakiil sare oo ciidanka Israa'iil waxa uu sheegay adeegsiga bombooyinka Israa'iil ee qarxin ee Hamas ay adeegsanayso si ay dib ugu qarxiso ciidamada Israa'iil inay tahay wax walaac leh sabab la xiriira in bombooyinka sunta iyo baruudda ku jirtay qarxida ay awoodaan inay sameeyaan inay ka awood badan yihiin hubkii hore u adeegsanayeen Hamas baaritaanka waxaa lagu arkay kadib markii la sheegay in si aan hore loo arag loogu dhaawacay looguna dilay sargaal iyo 4 askari sidoo kale waxaa la arkay dhaawacyo halis ah oo ayna hore uga dhalan weerarada Hamas fuliyeen oo soo gaaray saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil dhacdooyinkan ayaa ka dhacay xerada Jabaliya ee waqooyiga Mareykanka qasa halkaas oo muddo bil ka badan ciidamada Israa'iil hareereeyeen ayna go'doomiyeen balse hadda warbixinadii u dambeeyay soo baxay oo wargeyska Waala uu soo saaray ayaa lagu sheegay in go'doominta ay hadda si dhab ah u galeen ciidanka Israa'iil warbixinta ayaana muujisay in waxa la go'doomiyay Falastiiniyiinta ay sahayn ee waxa hadda go'doonka ay yihiin ciidamada Israa'iil ee ku sugan xerada Jabaliya sabab la xiriira in taangigii ama gaariga gaashaaman ama askarigii isku dayeen xerada ka soo baxo inuu la kulmayo wuxuusan horey u arageysan u qiyaasin taasina waa in goob kasta loogu diyaariyo qaraxyo qaraxyadaasna waxa la sheegay in ka xajmi iyo qasaro weyn yihiin qaraxyadii horey u adeegsan jiray Hamas sabab la xiriira in Hamas hadda si horumarsan u farsameysay dhammaan waxyaabaha aan qarxin iyo hubkii ay ka tageen ciidanka Israa'iil iyo bombooyinkii diyaaradaha Israa'iil ay ku rideen Mareykanka qasa ee aan qarxin tanina waxa la sheegay hadda inay tahay xaalad walaac leh ciidamada Israa'iil ee ku sugan xerada Jabaliyana waxa ku adag inay si fudud uga soo baxaan xeradaas muqaal ay soo bandhigtay Hamas ayaa sidoo kale xalay lagu arkay iyadoo Hamas ay diyaarinayaan bombooyin isla markaana ay dhigayaan aagaga ay ku badan yihiin ciidanka Israa'iil gaar ahaan goobaha ay taangiyadooda maraan waxa ka dib ayaa la arkayaa iyadoo dagaalyahanada go'toyinka qasaam oo ku jira dhismayaasha burburay ay daawanayaan isla markaana ay ka arkayaan goob ku diyaariyeen kaamirada halkaas oo ay ka daawanayaan taangiyada Israa'iil
isla markay tangiga Israa'il soo gaaro goobtii bombooyinka lagu diyaarinayay waxa la arkay iyadoo dab weyn uu tangigu dhan qabsaday tan oo ka dhalatay bombada ay Hamas qarxiyeen gaar ahaan gootooyinka hubaysanay Qasam hadda walaac uma ahan in Israa'il ay arkayso hubka Hamas ee waa isla hubkii Israa'il iyo bombooyinka Mareykanka uu bixiyo ee Israa'il ku riday Mareykanka Qasam inay hadda iyaga halis ku yihiin sabab la xiriira in dib Hamas ay u farsameysay oo ay dib uga dhigeen waxyaabo qarxi kara taasina waxay dhalisay inay dhaliyaan qasaaro weyn iyo burbur weyn oo horey u soo gaarin ciidamada Israa'il waxaana u muuqataa sida hadda warbixinta wargeyska Waalay telefishinka Israa'il ee General Afri Tomba lagu arkay in Hamas ay hadda si rasmi ah u hawlgelisay dhammaan hubkii Israa'il gaar ahaan pompooyinka culus ee diyaaradaha Israa'il ee ku riday Mareykanka Qasam ee aan qarxin kuwaas oo dib loo soo farsameeyay taasoo jirta ayaa Israa'il waxay isku dayaysaa mar hadii ay arki wayday gacantideedana gaari waayeen dhaqaaqyada gaar ahaan dagaalyahanada Qasam in ay dadka rayidka kaargutan duqeyma ayaa Israa'il ka furisay Mareykanka Qasam gaar ahaan Darul Falah iyo Rafah waxaana beegsatay tendooyinka dadka rayidka ay ku soo barakeen tendooyinka ayaa waxa degan dadka dhismayaashooda ay ku burburay dagaalka muddada sanadka ka soconaya Mareykanka Qasam balse Israa'il waxay isku dayaysaa maadaama ay arki wayday gacantayda gaari waayeen dagaalyahanada dhiga askartooda daadinaya burburinayna taangiyadooda iyo gaadiidkooda gaashaaman inay ka argutaan dadka rayidka telefishinka Al Jazeera ayaa sheegaya in 10 rayid ay ku geeriyodeen weerarada tan isaaka Israa'il ay ka geysatay Rafah xerooyin ku yaalo dadka ku soo barakeen tendooyina iyo Darul Balah taasoo jirta ayaa waxa sii socda duqeymaha Israa'il ay ka geysanayso wqooyiga Mareykanka Qasam gaar ahaan aagga Jabaliya markana dhinaca iyo Lubnaan warbixinada ugu horeeya ayaa hadda soo baxay oo sheegaya in ururka Hezbollah ee dalka Lubnaan uu diyaar u yahay in wadahadal iyo xabjoojin bal la gaaro Israa'il balse warbixintan oo ay soo bandhigtay shabakada Axios iyo sidoo kale la arkay telefishinka Al Jazeera soo xigtay ayaa muujinaya in Hezbollah ay markan ku xiri doonin wadahadalka iyo xabjoojinta ay la galayso Israa'il in xabada Mareykanka Qasam ay la joojiyo warbixinta ayaa iyadoo xiginaysa ilo Israa'il iyo Mareykanka ayaa waxa lagu sheegay in ururka Hezbollah aysan markan oran doonin waa in dagaalka Qasam la joojiyo ee markan waxay u hadli doonaan tooda oo ah in dagaalka laga joojiyo gudaha Lubnaan warbixinta ayaa lagu soo bandhigay in marka hore ay dhici doonto xabjoojin oo ay xigto muddo 6 maalmood oo kala guur ay ku sheegeen waxaana kala guurkan uu la xiriiraa in ururka Hezbollah uu hubkiisa culus ka saari doono waqooyiga wabiga Latin oo ay ka fogeyn doonaan hubkooda iyo dagaalyahanadooda xadka ku dhow gobolka waqooyi Israa'il ay haysatay xadka la leh dhulka Lubnaan ciidamada Lubnaan oo gaaraya 8,000 askari ayaa la sheegay in la geyn doono xadka ay la wadaagaan gobolka waqooyi Israa'il haysato kuwaas oo ku biiri doona ciidamada nabad ilaalinta ee UNIFIL ee qaramada midoobay halkaas oo iyadana la sheegay in ciidamada Israa'il ay ka bixi doonaan tuulooyinka iyo xadka ku dhow Lubnaan ba tani waxay noqonaysaa markii ugu horeysay oo la soo sheegayo in ururka Hezbollah uu ka bixi doono garabka Qasam ayna doonayaan in wadahadal iyaga u gaara oo xabjoojin ka dhacayso un dhinaca Lubnaan ay la geli doonaan Israa'il waxaa la sheegay in laba ka mid ah atlayaasha Biden gaar ahaan kuwa u qaabilsan bariga dhexe inay Khamiista tagi doonaan Israa'il atlayaha gaarka ah ee arrimaha bariga dhexe ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee Amos Hashton oo maalmahan ku sugnaa Lubnaan ayaa la kulmay inta badan hoggaanka Lubnaan waxaa la sheegay inuu sugayay inta hoggaanka Israa'il ay go'aan rasmi ah ka qaadanayaan wadaxaajoodyada iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay wadahadal la galaan Hezbollah waxaa la sheegay in xalay uu ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu la kulmay xubno muhiim ah oo ka tirsan wasiiradiisa gaar ahaan kuwa ammaanka oo ay weheliyeen saraakiisha sare ee ku jiraan kuwa militariga iyo sirdoonka waxaa la sheegay hadda inay muujinayso maadaama Khamiista uu tagi doono ergaga Biden Israa'il in hadda Israa'il ay diyaar dhinaceeda u tahay in ay heshiis xabjoojin la gaarto laguna soo afjarayo dagaalka Lubnaan ururka Hezbollah